xilibanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo kala fadhigii saddexaad kulankiisii lixaad maanta ku yeeshay halkan oo xarunta Fiila Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa ku madalsanaa in su'aalo ay weydiiyaan wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya taas oo ka dhigan in guddiga joogtada golaha shacabka ay soo diyaariyeen isla xisaabtan ku aadan xukuumadda Soomaaliya hase yeeshee ka hor inta aanu furmin fadhiga golaha shacabka ayaa xilibanada gaaraya 30 xilibaan oo ay qayb ka yihiin guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka ay ka hor imaadeen in aanay la soo marsiin wax ka weydiinta wasiirka wasaaradda amniga iyo in la horkeeno golaha shacabka baarlamaanka waxana ay tilmaameen in ay ku xadgudbeen guddiga joogtada ah ee golaha shacabka taa beddelkeeda ay buuq iyo waxan ka dhex sameeyeen fadhigii golaha shacabka ugu dambeenna keentay in arrinkaasi dib loo dhigo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa fadhiga ka sheegay in arrinkaas xadgudub ay ku tahay guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale guddiga joogtada in ay ku xadgudbaan xeer hoosaadka golaha shacabka isla markaana ay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay isla xisaabtan ku aadan dhexdooda xildhibaanada golaha shacabka intii intaas ka horeyso aan isdhegaysanno buuqana ha nagala daayo odayaal baan nahay waxaa ku habboon nahay inaan isdhegaysanno haddaan isdhegaysan weyno meesha waxaa naga noqonaysaa fawdo wixii ujeeddada aan lahaynna ma gaarayno marka waxaan rabnaa guddoonkana waxaan ka codsanaynaa inuu cod geliyo soo jeedintii xildhibaanada haddii marka la aqbalo isla xisaabtanka waxaa bilaabanayo baarlamaanka gudihiis ajendaha ah suga wasiirka in la fasaxayo iyo inuu joogahayo ajendaha la soo diray waa sharci daro sharciga ma waafaqsano gebi ahaan ha la bedelo guddoomiye doodeer kadib guddi yaroo kobana la soo diraana heenay hadalkee la maqlayn soo maahan mudane guddoomiye saa sheegtay waa sax warqadda sida ay ku qoran tahay oon usoo gudbinay bilowgu hore oo 30 xildhibaan iyo dheeraadka ay ogaayeen wuxuu ahaa ajendaha waa sharci darre ha la bedelo guddoomiyow annaga aan sasaxno annaga maxaan ku raahday aan xisaabtanno guux badanaa jiro baarlamaanka uu noo toosan rabnaa guddoomiye wasiirka ha la joojo sifa wasiir ku yimaada waa la yaqaanaa waa saddexda midna ma waafaqsano qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in arrinkaas xadgudub ay ku tahay guddoonka balse ay soo dhaweeyeen kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka uu dib u dhigay fadhigii golaha shacabka saddex xaalo ayuu wasiir ku iman karaa saddexdaas xaalo inuu soo maro kadib uu baarlamaanka hor yimaado arrintaasay maanta ahayd sa arkayseen cod ayaa la qaaday oo arrintaa dib loogu dhigay baarlamaanku mar kasta inuu doodo ajendayaasha ka doodo sidaan oo kale u wada hadlana waa wax meesha ku jira oo maadaama ay yihiin hay-addii dalka ugu sarreysay sidaasuu maanta ahaa kulankeenna annagu waxaan diidanayn in baarlamaanka markaasi aysan noqon jadwal inta loo dejiyo in markaa ilaa sebteembar maalinba wasiir aan aragno buuqa maanta jiray wuxuu ahaa qalad jira annaga xukuumadda iida ma noo soo saxi karto in 25 wasiir la xisaabtakooda ilaa sebteembar ay dowladda soo gudbiso kiin aniga la xisaabtami lahaa inuu anigu igu madadaaliyo in mxuu ilaa sebteembar aan mxuu ahay aan wasiirka daba laalaado wasiirka saddex nuuca uu ku imaan karaa mxuu ahay baarlamaanka kow in guddiga asaga qaabilsan baarlamaanka inuu ka keeno qoraal uu ka keeno oo baarlamaanka hor keeno oo baarlamaan weynaha in la xisaabtamo weliba waa marka baarlamaan guddigaas isaga ay isoo khilaafaan ayaa baarlamaan weynaha la hor keena maxaa xildhibaanada waa iyagaab la dhacay shaqadaana laga qaadanay shaqadaan soo ceshanaynay marka shaqada markaan soo ceshanay shaqada noo timid hadda marka wixii ka dambeeya shacbiga soomaalida waxaysa u qalmi annaga ma u qaadayn waa dhaarannay waxay u qalmaana u qaadaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo waa la baajiyey waa la isku soo noqonayaa insha allah laakiin hadda waxba ahayna markii hore annaga xataa waa macno beelnay waxba kuma fadhinin fadeexa ma ahan sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo afkaar isku haysto oo qolana wax diidan tahay qolana wax ogoshahay waa dabiici baarlamaanka adduunkao dhanaaba waxaa bidix iyo midi kale ah marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo muddo dheer waa qamiirsanaa uu iska aamusnaa meel uu socday meeluu ka socday lama aqoonin waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanku inuu isdhiigaynaayo
كودن بين قدوميها قلها الشعب كبرلمانك شيخ هذا محمد نور آدم مذوبه أيا دي بقول دقي فدقي قلها الشعب كما دام بوق يصوح عن أهري فدقي قلها الشعب كما أنت كفر ملها السؤال يس الحساب تن لو يديه وزيرك وسارة دعم لقي جودها حكومة الصومالية أنت أقول أنت بلورك وقانتها تاجين ما أنت بري زاد من لقيه أوكي قانت دجيا أنت مارتي إن أدخلك هذا حتى مارتي سيسع أقول لك عن تاجين بس هذا دوما سنتين ما أنت أجندا دي بأودك نينا فدك حلو يعني سوى ما نينا هذا دوما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد القادر محمد CBA حرونت قولها الشعب كفي الله هرقيسة ما قال دوما دوشو واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح معاك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها